Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Rwanda Vicente Biruta. Kulankani ay yeesheen labada mas'uul ayaa waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis afgarad ah oo dhinacyo badan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga labada dowladood iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska, farsamada iyo iskaashiga dhaqanka. Waxaana sidoo kale saxiixan iyo heshiiskan isafgaradka ah ee cusub saldhig u noqon doona xiriir qoto dheer oo dhex mara Soomaaliya iyo Rwanda, kaasi oo ku qotoma wax wada qabsiga iyo danaha labada shacab iyo labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa u mahad celiyay dhigiisa dalka Rwanda isagoona bogaadiyay heshiiskan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Rwanda ayaa soo dhaweeyay heshiiskan cusub ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Rwanda isagoona sheegay in ay wax wada qabsan doonaan dowladda Rwanda ay waqti walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.